بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توه عن داود يلا هالكني وتلفزيون كعالمي جا رئيس تي في حفيز كل يه مجال المقدشو نبض داود يلا كسر دوادا ورئيس جارة أن لا يلا ضنا قار كم إذا ضنا يردي دوان كي مدل كليبيا دولة فدرال كصومالية يدل كديب كسر عدسي ضنا يردا أن أطرهان جاري إلا يبقول قف أي هذا وحي كسر جيه مجال المقدشو وحنا ضل كديب كسر عدسي دولة فدرال كصومالية أو لحريرتي دولة ليبيا هذا هو يرد أسقار كمذا أيام مانتا ورئيسان كمرتقى ناي وحنا كمذا عيدروس هيب علي هيب عبد الجامع إيو آدم عامر شيخ موسى سؤال شكو أنه حكوا بلا ويا آدم أجهرين سودو بل وحافة فهينا قصيصة أجهرين سيدا كتك تيدل ليبيا حاجيك بحذين يا سأدين في سفر كان لير أدقشين ما شاء الله والله ودون هي وحا ليبيا كتك ناي قفك halkaan waxa ka wadaa muqallas ba ka wadaa muqallaska wuxuu kugu xirayaa muqallas kale jooga Ethiopia Ethiopiana wuxuu kugu xirayaa mid kale Sudan jooga saasa ku kaleysa ay sheeg saxriyi Libya oo wax kasto waa lagu fudeynaya waa kartay marka bal ka waran safarkaas dheer a gasheen ah yaani ha wadada kala kulanteen oo dhibaatooyina wallahi dhibaatooyinka ma yara walaal dhibaatooyinka waxa ka ka ah waa dadka harad bal dhimanayaan dadka meeshaas saxara weeye biilaan ba ka jirto waa lugeynaysa in badan baa lugeynaysa tii qofkii kula socday adoo u jeeda ka tageysa ama garab ma siin kartid walaa adaa taadi la yaabanba dhibaatooyinka meeshaas dhibaatooyin la soo koobi kara ma yara dadka siiba dadka ugu meesha ugu daran oo waa dadka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa arkaysaa gabdho uur leh waxa arkaysaa niman yar yar oo 14 jir ah marka nimankiin adiga garab ma siin kartid waayo 30 qofood 40 qofood laba niman la socota labadaas nin waxa laga yaabaa saxaraas in laba tanbir lagu dhex socdo la lugeeyo oo gaari lahayn oo wax cid wax ku soo siinaysa arkeenin markii aad socotid adiga maalin oo kale baa lagu keenayaa wax laga yaabaa in lagu keeno xabad xabad rooti adoo loo maalin wax cunin iyo xabad xabad caaga biyo ah oo gaari ka hadaba keenaya oo lusaasa lagu soo daadinayaa gaarigiina kala wareegaya dhibaatooyinka kuwa la soo koobi kara maaha bal markan waxaan siinayaa Heebe Cabdi Jaamac Heebe soo dhawow ugu horeen sidee ku tagteen dalka Liibiya xagee ka baxdeen yaa saadin fudeyay safarka ku tagteen dalka Liibiya waxaan ku galay horta muqallis baa ka jira wadankeena muqallisiin ugu nagu dhex jira muqallisaasi wax kasta uu ku fudeynaya wuxuu koronay wax laalay waxa u baahan tahay waa sidan uu ku hagaajinaya Ethiopia lagu weynayaa ka Ethiopiana waad ka sii gudbisaa ka Sudan baad tagaysaa ka Sudan markaa tagto kii Sudanna wuxuu kugu xidhayaa kuwii saxaraha markaa Chad baa niman Chad leh hawaa saxaraha ayuu markii hore kula wareegayaa Chadas markii kula wareegto haddana wuxuu wareejinayaa kuwii Libyanka ahaa deesaasad ku gelisaa saxaraha dhibaatada ugu horeysa wuxuu ku bilaabaysaa markaa saxaraha gasho saxaraha markaa gasho waxaad la kulmaysaa gaajo dil niman gawaadhida wada ku dilayaan waxaan ku dhahaa raad dhibaatooyin fara badan la soo koobi karin markaad magafaa gasho isna habeenka saa gasho ugu horeysa ama habeen kale ama maalin kale markuu horeysa saa gasho horta markaas dil fuu bilaabmaya waxaanad ka filayno dad markii hore magafuu ku sii macaanayo koornay war raaxo waa sidan waxa weeyaan nidaam process wanaagsan ku sheegayo ninku markuu galo oo meesha tago ay horta waxay tahay ogaanaya dhalinyarada maanta kulli way ogtahay war maalaya dhibaatooyinka dhalinyarada nimanka la keenay dhibaatooyinka TV-da kulli way daawadeen namada ka hadlaya dhibaatooyinka kulli way dareemayaan dhalinyarada ku hamiyeysanay tahriiban waxaan leeyahay inaanay iska daayaan oo tahriib tahay nagan ugu cifri qaataan anigu 2020kii baan galay 2020kii markaan galay bil baan ku jiray magafaha bishii 15,000 oo doolar ayaa laga diray 15,000kii markii laga diray caasimadaan galay caasimada markaan galay badan hadaan galay badi ciidan baa iga soo qabtay marka saasaan ku xirmaa sanadkan ku xirnaa marka dowladda Soomaaliya ayaa dhamaanta marka naga soo diisay anigu mahadcelinay aad iyo aad sidoo kale waxaan siinayaa Ciidruus Heebe Cali oo asagana ka mid ah dhalinyarada barnaamijka maanta martay ugu ah Heebe ugu horeen sidee ku tagtay dalka Liibiya xageesa ka baxday yaasa ku fududeeyay in safarkan dheer iyo wadadan qarjajeexa aan marto soo ku dhawi TV-ga Rais TV runtii aad baad iga mahadcelinayaa barnaamijkan galabta sharafta laad dhalinyarada aad ku dhiirigelisaa maad u qabatay horta runtii anigu waxaan joogay Hargeysa markan taariibay qofka bil-aadanka ama qofka dhalinyaradii iskama tahriibo ee micna ayuu ku tahriiba waayo ardayga waxbarasho gala waxbarashadii markuu dhameeyo dowladiisa ayuu wax ka sugaa ama cid maamulka ah dalka
qofkii ardaygii wuxuu doonayaa si uu noloshiisa u kaabaamo wiilkii dhalinyarada ahaa. Anigu waxay igu kaliftay shaqo la'aan waddanka aan ka waayey, ama dhalinyaradu si ay dalka ugu baabaaday, ama mukhaadaraadka waxaa bilowday la yidhaahdo dadkii ay ugu tageen. Kadib waxaan ku fikiray in anigu aan iskaba taariibayba nolosha taala tan. Kadib waxaan taariibay, waan dhaqaaqay Hargeysa ayaan ka dhaqaaqay, waxaan tagay Jigjiga. Jigjiga kadib nin Xabashiya ayaa la heshiiyey, Addis Ababa ayaa la wareejiyey. Addis Ababa markii dib la wareejiyey, waxaan tagay xuduudka Itoobiya iyo Suudaan dhexdooda. Xuduudka Itoobiya iyo Suudaan anigu oona meel gaadhin ee laba habeen iyo laba maalmood aan ku gaajoonay. Aan wabiga Nayl dushiisa iska joognay annagiyo saddex haweena iyo lix nin baan ahay. Kadib waxaa naloo yimid laba cisho kadib. Kadibna waa la kaxiyey, Suudaan ayaana la geeyey. Markaas Suudaan markii la geynayo, qofka bini'aadankay wuxuu ninka magafii kugu leeshinayaa nool, waxaasaan ku siinayaa wax jirdila ma jiraan, lacagtaada si sharaf lahayd u bixisaansa, ta aad ku dhaqaaqaysana adugu jeebkaaga ayaad ka bixinaysa. Kadib markii Suudaan qofka bini'aadankii la geeyo, waa laga sii qaadayaa saxara afkiisa lagu dhigayaa. Kadib waxaa kula wareegayaa rag dee aana garanayn, waayo dhalinyarada Soomaali badanta waxay saxaraa ugu dhimataa waa looqola'aanta, ama aqoola'aanta xagga carabiga ka timaada. Oo Faransiis bay kugula hadlayaan, carabi bay kugula hadlayaan, English baa lagugula hadlayaa. Kadib adugu waxaa noo yimid raggii Suudaaneyska xuduudka xaggaa saxaraa joogay, wayna qaadeen annagoo sii soconaa habeen iyo maalin saxaraa gudaheeda ayaa waxaana qabtay rag militariyo Suudaana. Raggii militarigaa kadib ilaa waxaa tahay qof bil'aadan oo iska kaawatee adii keliya waayahaaga yiniidaada waxaa ka jooga Yurub gaadh, dalkaaga wuxuu qabo, adigu naftaada wuxuu qabo, kadib faamiligiina wuxuu qabo. Kadib rag baa ku qabanaya, raggii militarigaaba noqotay dhacagaa la siiyey, raggii baana sii daayey. Tabtii baan ugu yimaaday raggii Liibiyaankii, waana qaateen guri, waxaana la geeyey saddex dabaqa oo laba dabaq dhulka ku aasan yihiin. Dabaqna waa sida inuu meesha oo kale inuu hor fadhigo. Kadib waxaa dhacday dabaqii hoose ayaan la geliyey anaga saddexdii haweenka iyo raggii aan sii socono. Kadib dhibaatooyin aad u fara badan baa islamaantii baan lagu sameeyey. Horta marka hore silsiladaa lagugu xidhaya. Silsilada kadib waxaa ku imanay rag feeri waaweyn iyo Nigeriana, aan waxna maqalday, aana waxna ahay. Midda kale hadduu muslim wax ku dilay, muslim hadduu dilay ciidba ma ahaateen, laakiin kristan ayaa dadka jirdila. Oo markii hore odaygii islaamka ay isnacbaayeen. Kadib aan gororkii baan lagaliyey silsiladaa lanala dhacay. Anagoona qadayn, aanan quraacan, aanan cashayn, ayaa irti dambe loo mid, haddana tabti baan loo jirdilay. Meesha aan ku jirnaa wax biya ama wax lagu arkaa ma jirto. Meesha waxaa in jirta lalaa saawiyacasa, daryeel la'aan, caafimaad la'aan, waxaan ugu imanay dhalinyaro hore oo Soomaaliya meesha ku jirta, oo qaarkood ay meesha hore ugu dhintay amba kuna cadiban kuwa na geeriyin lala udhexeeyaan sugayaa in ay dhintaan. Kadib meeshii baa lacagan laga qaaday, xaafaddu waxaanay ahayn ayaa bixisay. Waayo aniga nafsadayda badbaado ahaan. Kadib lacagtii waan shubnay ninkii magafaa, kadib waan dhaqaaqnay, caasimadii ayaa la geeyey. Wax dhakhtara ama wax daryeela aan dowladda Liibiyaana waan ka helnay ma jirin markaa. Waan gartay aadan su'aal kale haddaa ku weydiiyo, markaa bixisay maxaa filanaysay oo niyaddaada ku jiray ama hamigaagu u ahaa markaa halkaa rabtay aa gaartayna bal ka waran maxaa kala kulantay? Marka halkan ka bixinay filashadana waxay ahayd inaan nafsadeena wax u qabanno, yacni hami baa nagalay, hamigaas hamiga nagalay inaan gaarno. Yacni markay ay sheegay Liibiya sidii la moodayo ma aha, waayo tahriibkii markii aad tahriibtid waxyaaba badan baa la kulmaysaa, waayo caqabadooyin fara badan baa kugu imaanaya, waayo haddii noqoto xagga saxaraha, xagga badda iyo xagga caasimadaba. Waayo maalin kasta adiga lacag baa laguu fiisidaanaya. Caqabada koowaad, haddaad xabsi gashid iyo haddaad magafa ku qabsado iyo haddii askar ku qabsato, dee lacag maalin kasta lacag socotaa tahay. Hamigaagii intaa gaarinba waayo qofku waxa ku baxayso lacag aqliga gelin baa laga qaadayaa, waa lagu iibsanayaa maalin kasta. Waa garta marka adiga filashadaada marka yacni bixisay Soomaaliya ka bixisay taadan gaarin dalka Liibiya, bal filashadaada ka war. Wallahi filashadeeda markaas wallahi lama soo koobi karo, waayo dhibaato badan baa arkaysaa iyo mushkil badan baa arkaysaa, isma dhihin wax kasta waxay si fudud bay u dhammaanayaan baa isdhahay. Laakiin markaa dhex istaagay baa wax kasta ogaaday inaan dalkayga yacni ahaan kasoo tagay, dalkayga cidna ii dhaamin yacni ahaan, qof kasta dalkiisa ilaa ku faanaa moogta. Waayo markii ciidda laguu gumaystaa ama dalkaa joogtid yacni dhibaatooyin badan aa ku aragtid,
waxyaabo badan oo dhibaato arkaysaa marka alxamdulillaah dalkaaga marka ku soo laabatid wallaahi run ahaantii wax kasto yani aa ku haminaysay dalkaaga waa ku qabsan kartaa okay sidoo kale heebe cabdi jaamac adigana dhalinyarada dalka dib ugu soo noqdaa qayb ka tahay maxay ahayd kolkii hore filashadaada marka tahriibaysay maxaase kala soo kulantay dalka liibiya filashadii horta waxay ahayd isma lahayn horta dhibaato aad la kulmaysaa waayo marka aad meesha aqoonta u lahayn ee amaana tihiin dee waxay kula tahay wax fudud imaga dadka imika halkan joogay tahriibta ku hamiya ma oga dhibaatada ay tahay oo sidii marka horaanu ka haynun ba ka yihin marka anigu marka hore waxaan dareemayay de horta in meesha si wanaagsan loo marayo maxaa tahay dee system wanaagsan hebel wuxu galay yurub yanbaan marka hore niyadi naga jirtay hamiguna wuxuu ahaa inaan yurub galo oo maxay tahay hamiya hadaf wanaagsan aanu gaadhno maanta dee hadafkii aan waddanka ku joognay in hadafka wanaagsan aanu gaadhno maxaa la kulantay markaa waxaa la kulmay dhibaato iyo in lacag laga qaado iyo in xabsiyo liibiyaan aan galo taana maan filin marka dhibaatooyinka liibiya waa iska badayin markii horena dee aqoon ma lahayn dhibaatooyinka is jireen laakiin imika dee aqoon maun lahay waaya arag bana alxamdulillah ilahayna naga nabad keena markan waxaa siinayaa ciidruus heebe cali ciidruus haddaa su-aal kale ku weydiiyo markaad bixiysay maxaad filaysoo niyaddaada ku jiray markaad tagtay ama halkaa rabtay oo liibiya aad tagtayna maxaa kala soo kulantay hadee filashadeedu anigu iska wanaagsaneed maogtay marka waxaa sidee dalka dowlad la-aantaad haysaa dal dowlad dhaama ama aad wax ku qabsan karto oo dalkaagana aad wax ugu qaban karta tii karta laakiin dalkaygu sida aan kaga fikiray way kala qaalisanaada maanta waayo markaan liibiya dhex tagay laygu dhibaateeyey aan xabsi galay dalkaygii in wax ii dhaama aan waayey ayaan dalkayga isku dhiibay dowladda soomaaliya ee kadib xabsiyada waxaa noo yimid safiiradii baa noo shaqeeyey kadib dowladda federaalka soomaaliya ayaana soo qaatay sidii baan dalkayga ugu soo hooyeynay annabadna imika ugu dhex joognaa marka filashadaada yurub tag horumar gaar wax qabso aa niyadi kaaga jirta laakiin wax ka duwanaa lasoo kulanta yani wax ka duwan ban ayaan lasoo kulmo aanada sida dee dareenkaygu ahaa aan aaminsanaa wax ka duwan ayaa iyo caqabad ka duwan baa iga horeyni okay bal markan aa kusoo noqdo aadam caamir sheekh muuse aadanow adiga shaksiyan waxaa qayb ka tahay dadka ka soo jeeda puntland oona puntland dhanka iyo xaggaa maray sidaa ii sheegtay bal waxaa ka warantaa dhibkii aad kalan kulantay iyo halista uu leeyahay tahriibka may muqdisho ka baxay laakiin muqdisho aa ka baxay laakiin puntland waan sii maray oo transit ahaan baa usii maray waa sii joogay maalmo dhowr maalmood bal ka waran marka waa halkaasaa ka baxday ma tiam kaloo yani dhalinyaro oo halkaas ka bixiysay ama yani barnaamijka tahriibka ku abaabulan ma jireen haa way jireen waayo way isku aruuriyaan dadkan tahriibiyaasha siiba ma ninka halkan joogo soomaaliya midba meel kasta nin baa jooga muqallaska oo isku aruuriyaan midka muqdisho kaa diraya midka gaalkaci jooga intuu qofoodoo hayo way isku sheegayaan dadkii hal mar baa la wada wadayaa waxaa laga yaabaa in laisugu keena hal meel gaalkacyaa wada tagnay gaalkacyo markaa wada tagnay mustuuqooyin baa lagu sameynayaa waddada ku martid iyo waxaa lagu sameynayaa isheeg edicar waxaa lagu sameynaya etoobiyaano kii ardayda lagu sameynaya waddada lagugu dhaafiyo wax kasta adi niyaddaada kusoo dhaca waa lagu qabanayaa marmar dadka qaarkood halkan bay diyaarad ka saaraanoo waxay ku dejiyaan suudaan markay ku dejiyaan iyo suudaan ka bacdi halkaa saxaraha ka galaan su-aal kale haddaa ku weydiiyey aadanow bal iga waran liibi markaa joogtay dhibaatooyin shaksiyan si gaara ama in jirdil lagu geystay ama wax si gaara kuu sameeyey oo bulshada dareen ahaan marar qaar marka kugu soo dhacdo yani niyaddaada si kala noqoto ma jiraa ma la wadaagi kartaa wallaahi run ahaanti waa kula wadaagi karaa ii sheeg hadda xilligan yani ahaan waayo dhibaatooyinka markay kusoo gaaraan markii lagu jirdilo koronto lagugu qabto silsilad lagugu garaaco dee dhibaatooyinkaas waxaa laga yaabaa maskaxiyan inay yani ahaan macnaa wax u dareentid waayo habeenka macnaa markaa seexatid hurdada waa ka saseysaa waa kacaysaa ma aqaan wax ku kiciyey laakiin waa riyoonaysaa yacni ahaan riyadii waa ku naxaysaa dee jirkii markii lagaa dilo sixin lagula dhaqmo biyo kulul lagugu shubo dee koronto xiniyaha lagaaga qabto lagu daldalo dee dhibaatooyinkaasoo dhan markaa qofkii maskaxiyan hadda dhalinyarada qaarkood kuwii la socda kuwa waalnaayeen oo waaridkood markii soo wacaanay dhahayeen kuma waan aqaanba marka korkiina dhalinyartiina maskaxdiina waxba kasoo gaadhalinyaradaas waalatay marka kolka hore waa caafimaad qabay waa caafimaad qabay alxamdulillah man aqoon lah bay ahayen man caafimaad qabay ahayen rag badana laba wiil laga garanaya hadda
والله إلهي عافية والله وش كدر درس ومن كرهان الدي شركي قاعد صدق شاكر دعاس كسي إفهم شركي قدام وقوعي هاي أو واحد كويه لا والله دبى لوجود شنيا يا دبى أساس لوجود شنيا مدي كلول بلوجود شنيا كرونت لوجو قبرنيا تي واحد جاي ماشي إنه باق نقطة يخد الشط دحري وحالات أذق نقطة الحمد لله بل رنت هذا كور سدي واحد وهي اللي جرتين رنا ظهرتها رنا مالبواسي مال عنا ده على قالة ده قالة مياه أو ديل كالوجو بدنيا عنا ده بركي لجوسي عنا في عن ماشى سعس ديسا يعني هن عنا في عن بلوجسي لكن سحب بلوجدليا مال عنا ده على قاية رنيا ديل كي على قاعدة فيها واحد غيا بس ده حدي بريبة نحبت روتيا أشيد أما روتي قليلة هنا يعني هن لجوك هنا لور بري كهرة بركي ماشى عنا ده نواسيد والله عنا حماك كشرتو ده كحن قبونه كده عماشى قبوك كده عيدك حنونه بدن بك وقاعدة الحساسية بك قاعدة بيها كقاعدة إنرجي حنونه بدن تي بيشاكل على أي واحد لنا دوا ماشي لجوتشرو مشير بس كيا عيسو قف كي دريا ما هي استعاف ما عندك دريا لسه ما لقى إسكينا لقولي هاي عقب ما لحق عصاري ما أنا إيه ما أمي أكو يروح بقف كستو قولي هاي ما قرتين لكن ما كان موقف فيها شو حك يعني هن وح كستو وانت وح أجرين أوقف صدين وح كانسة way ma dalka aad ku kalsoonaatid oo dalkaaga joogtid dadka ma gafays ma arkaysan ma garatay marka dalkaaga nacdu lacaynkin dalkaaga ka carartid di wax kasta aad isku keenayso ma way qof Soomaali marka aragtay indhaha laga saarayo ama dab lagu dhijinay gabdh oo gabar lagu biya aragtid ama qof la daldalay aragtay wax u qaban karin way wax xusuusanaysa horta Soomaali markii Soomaali joogay iska la saar saartaa markii Soomaali meelaha jirto Soomaali waa Soomaali waa isku duubayeen meelka Soomaali ka imaado af Soomaali wax ku hadlaya dadku iska gudbiyeen oo isku damqanayaan ee bal markan waxa siinaya Heebe Cabdi Jaamac Heebe aad waxa qayb ka tahay dhalinyarada hadda ku sugan magaalada Muqdisho oo ana ka soo jeeda gobolada Waqooyi ama Soomaaliland ee bal ka waran ee marka ka tagtay Soomaaliland safarka iyo dhibaatooyinki ala kulantay iyo wadada dhibaatooyinka ka jira bal faahfaahin naga sii sort Soomaaliland ma ka tagay inaan horta laba sano ku hayeen inaan taariimo laba sano yadi ku hayeen kabaad adduunkii miga magafii ayaan la barkisay helay mid hargeysa markaan uu baraan ka tiin magafii hargeysa markaan helay wala hadlay markaa waxaan ugu tagnaa adigu 9 qof aan ahayn 3 hablood iyo 7 hablood eeteen 6 adigu kii Ethiopian ugu wareejiyay kii Ethiopian ugu sii wareejiyay kii Sudan ugu wareejiyay saasa markaan aan niyadeeda u galiyay inaan tahriimo laakiin go'aanka oo bixida adaa qaatay كان كبيتها أنا قاتل. آه. ويا دي يربى دي مركي مقطوع هم يجي هدف بانديس لها وتجالس. اسمع الحين بتوين كسر لكم مثلا. حبسي كتر أنت لا إجا كجرت المركب. حبسي كا. ما كنتني بقول يا سقاشم قف سومالي. أي. مكاساس با أنت سامع. إيه مركب أنت هذا بالكورة يعني سدي وح وهي الجرتين. ماشي نظافة ده ما حنونا جري horta cuntada cuntada een waxa weeyaan nadaafad horta iska caadi baheed laakiin si cuntada cuntada horta ajaanib iyo Soomaali nooc walba leeyeen dadku far badnaayeen cuntada waxa la soo gelin jiray cunto yar labadii qof waxa lagu ridayaa jamcada yar jamcada ay jamcada yar ee waxan kulbiya lagu cabo ayaa labadii qof adigu lagu ridayaa wax yar marka ay cunayaan hada taa cunto si dheerada ma doonayaan inuu sukur soo xornaya anigaaga wadanka haysta ma dhigo koornaya wadanka jooga sharci u haysta u dhashay ninka Liibiyaanka ayaa sariga waba ku dilay dad tahay kulay marka hadii cuntadeedu waxay iga dhiman hana noolaan okay marka bal 190 ka ii sheegtay ina meesha ku jirteen ma jireen dad oo yaani xanuuno u dhintay ama yaani waxyaabo kale ama jirdil ha ay way jireen meesha waxa horta ka dhaca qabow fara badan oo baraf ah marka dadkii markii magafuu haystay bilaa daryeelka ha ee waxan kulay lagu seexinayay een sibirka ee bilaa goobshaha bilaa bustaha aya adigu jirkooda wax galay qabow team bayna ku dhaacday marka xabsiga dhixiisa ay ku qaadan jireen dawooyin xabsiga dhixiisa dhaqtar baa yaa ku yaalay farmasi baa ku yaalay farmasigaas kaniinada lagu soo qaajiray walisiin jiray horta way jireen dad badan oo horta si dhaqtarkeedu la geeyay aan lagu soo celin in dhintay in nool yahay aan garanayn waan ku ahayn oo laba ahayn marka xabsiga dad dhibaataysan oo waxaan ku jiray horta dawooyin qaatay ku jireen oo fara badan muddada ku hoolnayd tahriibkan iyo waxaan imisa xabsiga gashay muddadan ku hawlaa inaan Liibiya tagisteeda imisa xabsi aad gashay Liibiya tagisteeda Liibiya tagisteeda xabsi ma gelin buraadan ka baxay aan Hargeysa si maray aan Itoobiya si maray Suudaan si maray xabsi ma gelin Liibiya
ليبيين إما حبسي أكيد ليبيا وحن قال حبسي كم قفاي جوه ريو حبسي عنكم صادا حبسي عن ليبيا سحرها عنكم حي يعني مقفاي وقول أي حبسي جوه ريسي حبسي أنا وحن كنت لازم أقول بيل ونكبت بعدي الهوى بعدي واحد انتي واحد لدلي واحد لجبي واحد معايتي لفرحوني هبل الله فرحوني أنت وانا يبشر هذا هبين والبو حري يعني كم قفاي نبى ده وش قيوا وش قينا وصومالي وكورني ورنيو بعوا دريتوري waxaan idin ka doonay shan qof amida ama lix qof ama toddoba qof go'aan buu ku qaadanay inta uu yahay mid inta mid ka mid ka doonayeen la helo oo inamadaas shaqaalaha ay sameeyaan inamada shaqaalaha ka dhigana wadadu lacag ka wayay oo markaa meesha ku reegay sanad joogay ama laba sano joogay oo diyada la dilay ilahay dadili waayo noolaaday markaa shaqaalaha ka dhigana xornaya dadka habeen walba aan helo qof mid ah hablaana de waxaan ku leeyahay sida waxaan ku leeyahay aan bilaadinimada aan dhaqsan loola dhaqmin ayuu la dhaqmayaa habeenba toqro xudan la ii horanaya adiga wax weeye caawanaadii casimanta de magafa dhibaatiisa wallahi bilaahi talaay maanta wax aan ka sheekeyn karo ay marka adiga magafa ayaa ku geeyay markii oo suudaan amareysay magafa ayaa kugu xiray tan kale waalidiintaada markay maqleen in yaani liibiya ama ku xirantaa ama magafa ku xirantaa bal dhaqaalintee laga bixay horta een suudaan magafa ugu dambeeyay suudaan bay ugu dambeeyay magafihii maxay tahay de sida waxaan noo socodsiinayay magafaha suudaan wuxuu kugu wareejinayaa baabuurtii saxaraha baabuurtii saxaraha ma ku wareejiyay halka marka dhibaatooyinka saxaraha ku bilaabmay saxaraha baa ku sheegay saxaraha ku bilaabmay saxaraha magafaha tigisa marka saas halkaas dhibaatooyinka ku bilaabmay magafaha markan tigayna horta xaafadu de waa ka nahayeen waalidka saa markad magafaha gasho subaxii baa lagu soo galiyaa lambar caadi lagu karaacmay cod baa lagu duubay xaafadini la hadal lacagtii 3-4 cisho yana ka wayn boqonaya muddo kula balamaya muddada shan cisho ama afar cisho ayuu ka dhigayaa hadduu ka waayo iyadoo hadda lagu soo wado hawshaadi lagu wadade oo lacagtaadi lagu soo waday ku dilayaa marka maalintii horeysay habeenkii horeysay marka saab galay ayuu subaxii codna loo duubay marka Hargeysa Itoobiya waxa wax kala saarsaaraya Muqdisho Hargeysa iyo waxa kuur Itoobiya ayuu kala saarsaaraa Soomaali Itoobiyaan Hargeysa adigu saas soo kala saaraa kabaad codba lagu duubayaa wuxuu koray saddex shayan ka waayay saddexdii cisho ugu codka walay duubay xaafadii waxaytay 13 uu ku dhaaftay dil waxa xafad waxaytay wax u diyaarsanay mi jirin adigu halkii boo dilku iga bilaamay inuu dilo adigu iska dhabaradeeyay adigu bisha way u qaadatay inaan u adkaysto inaan lacagtaas intay soo dhacayso waagaag daawadeel wali waxaan gudaha kaga jirnaa wareysiga gaarka aan la yeelinayni qaar kamid ah dhalinyaradii dhawaan dalka dib ugu soo noqotay oo na ka yimid dalka Liibiya bal markan waxaan rabaa inaan weydiiyo Ciidrus Heeb Cali Ciidrus waxa qayb ka tahay dhalinyarada Soomaaliland ee ka tahriibtay adiga markaa bixisay dhibaato intee la eeg kala kulantay wadada magafahana qarash intee la eeg kaaga baxay toorto wallahi saxaraha suudaan markaad ugu tagtid nin suudaaneysan baa ku wadada dalkiisa u dhasho kala garanaya oo wadada xidhan iyo wadada furan ku kala saaraya ninka suudaaneyska bay kixiyay kadib dadka bilaadanka waxa la kala ibsaday sidii ay tukan yaalaan ama bakhaaro kale ninkii suudaaneyska ninkii Liibiyaanka baa ninkii kala ibsaday ana wada dad badan oo Soomaaliyeed ee gaarina ilaa 20 qof kadib de Liibiya sidii ku galnay markan xooshka galay saddex shaqo dib xafteeda Rusaadle iyagoo awl bay weysana labada bilood aan sii socday oo meel alaale meel laygu tiriyay ee garan laayeen kadib xafteeda la saadlay wax la wadiin lacagta kood $12,000 saddex shaqo kaliya chance tabeela ma $12,000 si ama dhimaansa xafteeda ma ku soo wargeliyay sidii waxaan ku jiray nin basay goysta lacagta waxaan lagu doonayaa $12,000 waxaan ku jiraa garro hoose aan mashtaan macala daryeel caafimaad aanay waxba oolin aanay cunta oolin aanay waxba yaalin qofka bil'aadanka nafsadiisa ay ka haarantay markaas ahay kadib hooshka marka galay xaafada laalay tarantii de qof meel ku diyaarsaday lacag ama meel sii dhigtay ama cid wax ku oga maahay tan u cararay waa dadkayga iyo naftayda yaa insaan faabkiga kurugu qala ana khayrkiga hormarla kadib xaafadii baa isku tagay kadib wax la dabacay guri in la iibiyo guri sidii soo dhismaa gurigi baa la iibiyay ilaahay gacanta aad ugu kaga furfuray laabloodku deed kadib waxa sanolosha magafaa markad ka baxdayna uu ka sii wanaagsan oo heer sadaabad galeysa waxaan sii galay baa caasimad iyo ka sii daranba Afrika tuka dowladooday Afrika ku joogaa oo xabsi sal isku gurayaan dariiq badan mar saw lagu soo qabanaya xabsiga lagu dhigaya yaa tahay lagu oranmaayo kadib xabsigii koowaad aan galay cuntada iyo waxaan iyo dhiibi dadka waxa aaminsan hay'ada ka shaqeeya dadka qaar dhalinyaro khayrka aan la shaqaysto way jireen dadka aaminsan hay'ada jira hay'ada dadka yurub dadka uga qaada xagga laakiin qofku deadline diisa ku arkaa waxba indhiisa macalla
كدب حبسي من سيدك قلنا حكوتشني أدو شن بلود ما كوتشني إسلام مالين بن لوي ميدو حريرين تي سومالي دا ميدا يدبت على روسو ساري تركوا بحنا قناي أدو بقولي لا تنقف أو سوماليا وهاوين كني سيدري كدوان لا قادة باور مال لا ساري حاجي دو حاجة دمك حرن حبس كلاب اللي كي واقرت سؤالك لا ده كويدي مدد حرادة كجرتين أما حبسي كجرتين حبسي كده حديث ضد سومالي إني ما رحكي هنا نقوم مقالة أمريكا ضد كسومالي ده سيدا دين لق مجرين تمام ما كفاه مساء حبسي حبسي كده حديث إيه ما كفاه سومالي إني أقول له حساب مغلني حبسي إن أرتب ما كفاه قف كل سومالي جا شقينا يا وقف عربي كده إن بدهم يشكو شري ودين تيس بيح ويدو هبيح ويدو قف كده ودين تيس يوحى كغص بيعني كم كفي إن أو shaqaysta mesh dhexdeed oo dadka Soomaalida iyo kala tarjumo waalidkii la hadlo kadib ninka horta xagga xirada magafaha Soomaaliga ka shaqaysa Soomaaliya ka shaqaysa okay Soomaalida sida diin la qad marka laakiin wallahi deerta way dadku way kala wanaagsan in dadkiisa u jirnaxaya inaan u jirnaxayn ba jira horta marka ninka mudirka naga maqaya amniga Liibiyaanka mesh iska leh Soomaalisu waan been loo dhaqmata wax walbana waxa ku kalifoon oo bandhiga laakiin marka ninka mudirka soo galo وجناح مشي على ده وهو إيجي إنك تتكلم العجلة اللي جاين لابو بلاط صدق بلاط مش سكفري كده وأمر بلدي تشيني إنك أسوان وتتوان وتتا هذي يجو يسوي كل نوعية يجا دي منايا متكلوا واحد شرد في ولا كيس وما لب هذا وش قصة مشتر والله بقى تكيد تكلوا إلى تريان سودانيس تذكرست أنا بنت كنت ليه كان قفك سومالي ويدري دي بتشيني مش اللي بس هذا لكن وياها كوكلي فوق هجور مايا يدروف دي مش تعالى بالمرة كانوا حاسين يا آدم آدم وهذا ضلكي أيا دي بدي يقول السعودية محيط هاي السبب ترسمي قا أيا دين السعودية ضلب كإما شها إن ضلك دي بقول صنع قطان ما ذيك هذا البضي أما الدولة فضل على كا سفارة الحرية تصاصة كصبح ذن أرت ما شاء الله دولة دنا سعودية سي بلن قاضين ويشرين ويرجين جهري وحياة بدن بلاقة بتي قرب بالسي تي ولا ويران agaasime ila madaxweynaha way la kulmeen laakiin aniga rageena aan soo noqonay wallahi balan qaadinayna waxa ka aragnay ma jiraan teeda kalena de ii sheeg saamoodeenay marka dalka ku noqotid tii way noqon weeday marka waxyaabo badan baa yaacna aan isbedelay marka yaacna wadanka hada dib u dhigay soo celiyay waana saxbana yarada qayb ka mid ah yaacna madaxda qaranka la qabteen dowladda shaqalaga sii qaar shaqo awr loo sameeyay marka adinka ilaa iyo hadda balanqaadkii oo Liibiya dib adiga la soo celi wax ma noo sheegi kartaa balanqaadkii Liibiya lagu soo celiyay waayo dadka shaqo abuur baa loo sameynaya qof kasto xirfada uu leeyahay xirfadiisa lagu shaqo gelinaya qof ka doon aqoon leeyahay adiga aqoontiisa yaacna ahaan oo wax adiga u gaar yihiin adiga waa lagu shaqo gelinaya do jaamacad dameeyay wax shaqooyin nooc oo jecel yahay waa la qabanaya marka balanqaadyada ilaa hadda waxa hayna ma jiraan marka ma xaq hada yani rajaynaysa marka niidiin ku jiro insha Allah waxa rajaynaynaa ay sheeg balan qaadidaas noo balan qaadana insha Allah ina helno insha Allah kuwa balan qaadkin loo balan qaadi kuwa ay ka sareeyaba ina helno waay dalkeenii ma joognaa hada ku silacna iyo hada ku dhigan horda dalkaaga wax ku dhaawa ma lahan marka balan qaadidaasna insha Allah in si ugu dhaqsiyaha badan insha Allah inkastoo yani wax kasta isbedel ay yihiin way ku hor balanqaadkii loo sameeyay ilaa adigana balanqaadkii ama waxa la qabto aku aan duceyn karin way ku hor adey wada wanaag marayaan balanqaadidoodii iyo waxyaabahooda howlahooda loo qabtay tii nasiibkood inay tahay ba macquul aan kana nasiibkana sugeyna insha Allah bal markan waxaan jeclahay inaan weydiyo Heebe Cabdi Jaamac Heebe hadda dalkii dib ugu soo noqoteen ma jiraan balanqaad rasmi ah ka heesataan dawladda federaalka Soomaaliya ilaa haddana maxaa idin la qabtay wallahi dadalka dib ugu soo noqonay laakiin maanta wax la qabtay ma jir ma hayna wali marka insha Allah dadan rajaynayaan wax la qabto madaxweynuhu daa noo ogaado oo aan la kulanno marka balan qaada jiray kulay ma balan qaadkaas wax oo ka hir gelay oo ma adii la qabtay ma jiraan may balan qaadiyada horta way jiraan loo sheegay in ay jiraan balan qaadiyo fara badan laakiin balan qaadiyada waxba lagu ma qaban maanta waxba ma hayna marka hore codsi oo dawladda adiga u soo dirsateen in halka adiga la saaray ma jireen marka dalka Liibiya joogteen marka Liibiya joogna may taa codsi maan soo dirsanow kormeer una adiga la soo diray ha safiirku baan anaga noo yimid safiirka Soomaaliya ayaa noo yimid marka iyo ay amooda socda marka safiirka ayaa baan noo sheegay in maxay tahay wadankii ay u dikin ku noqdaa celiskiina qorta marka saa dartid baan anagu marka safiirkan u yimid
bal ka warnaad maxaa ka filaysan dawladda federaalka oo wadankii dib idinku soo celisay maxaa ka filaysan wallahi dawladda federaalka waxa way hawo wanaagsan marka filan waayo maadaama dadku ugu horeeyay ee wadanka barri hore soo celiyay si wanaagsan loo galay waxaan ku leeyahay wax qabad si wanaagsan loo qabtay dibarka waxa rajaynaynaa wax qabad si wanaagsan sidii kuwa hore kale een maxay tahayna loo qabto oo dhalinyarada kalena ay ugu dayato aan wadankooda ka bixin in wadankiisa wadankeedu wanaagsan yahay ogaato ciidruus heeb cali dalkii Soomaaliya hadda dib ugu soo noqoteen wadankiina joogtiin bal ka waran ma jiraan wax balan qaadiyo aadin sameeyso dawladda federaalka Soomaaliya wallahi imka alxamdulillah waniga iska nabad qaba dalkayga weyna waniga hartsanaya wanigaana maanta ku dhaqan shacabkayga dhexdiisa laakiin marka Liibiya joognay dawladda federaalka Soomaaliya safiirka u fariya Liibiya ayaa hortirintu noola dadaalinkaas waa noo imid balanqaadiyo xagga dawladda ka socota ah ay noo bandhigay sagiyo safaaradda iyo iskaashan saayomta hay'adda kadib safiirku waxa uu yiri dalkiini wadi li celinaya mashruucyada la sameynaya wadi li maal gelinaya shaqaabuur dad baanta shaqaabuur baa la siinaya haddii kale dawladda ayaa mashruucyada sameynaysa laakiin wallahi waxa horta mashruucyo imkaanu ka inaa dawladda federaalka Soomaaliya irtin kasta aad u maasanta dalkayga nagu socodsanayna taash tan maanta sida ay wax noogu qabatay dalka dhiibey noogu saartay balanqaad ma jiray marka dalka dib ugu soo celinay ha balanqaad waa jiray shaqooyin baad ila abuuraya dawladda ayaa gacan qabansa mustaqbalkiina dawladda toosinaysa laakiin wax imka balanqaado gacantana laga saaray ma jirta nasiibkayga suugina gabagabadii waraysigana ku dhownahay daawadayaal su'aasha ugu dambeysa ku weydiinayay waxay tahay ciidruus heebe waddanka markaa dib ugu soo noqoteen garoonka ka soo degteen waraysiga bixisa jiray waraysigaas meelo badan si gaar ah deegaanada Soomaaliland aad ka soo jeedo oo falcelin badan marka maxaa adig reaction ama yaani falcelin oo kaaga timid waraysigaas aad bixisay ama dadka sidee magaalada hadalkaagu u galay wallahi horta dhibaatooyin badan way haystaan hadalka aan bixiyay horta iska daa cid kale shacabka Hargeysa ku nool intii asxaabteeda iska daa intii kale shacabku nool way soo dhaaranayaan walahay mar kaliya oon Hargeysa kaalay horta anigu ciddii waxay qabatay iyo ciddii aan waxbay qaban kala garanayaa waayo qofka bilaadanka qofka wuxuu qabtay qofkan wuxuu qaban kala garanayaa aniga dawladda federaalka Soomaaliya in ay waxay qabatay xaqiiqatan ayaa aniga cad iyo na hortaagay Liibiya anigu laba sano ayaan ku jiray cid dawladda ka socota Soomaaliland ma arag laakiin in maanta muddee dawladda federaalka waxay qabatay aad baan ugu mahadcelinayaa laakiin dhibaatooyin shacabkiiga imaadaana way jiraan oo dahan jabaal ah Hargeysa kaalay waan ku dilinaa wax sidaasa Soomaali horta waa Soomaali cid Soomaali Soomaali dhulkiisa u diidi kartaa ma jirto madaxda dalka federaalka Soomaalina aad barato ugu mahadcelinayaa horta marka ugu dambeyn maxaa dhalinyarada hadda ku hoolan inay tahriibaan ama niyadda kaga jirta maxaa talo usoo jeedinaysaa marka wallahi horta iyagu eegni walba dhiisa macallin noqdaa annagu maanta taariikh wixii aan saarnay laakiin dadka dhalinyaradu isku maskax maaha ama isku fikir maaha dadka qaar wacdigaaga ku wax qaadanaya way jiraa dadka qaar aan ku wax qaadanayn way jiraa xataa waxa laakiin aan ku wacd qaadanayno taminnimada dalkaaga wallahi wax ku dhaantaa ma jirto iyo dalkaaga inaad ku noolaato waayo anigu maanta ugu darnay Liibiya aan joogay 7 nin oo miidanka kacay tayday noqon weyd maanta 7 nin ee aan ka kacay hooyooyin baa dhaliya aabooyin baa xilliga u rafaas waxa la dhalinyarada annaga nagu tusaale qaata annagu cimro inaad fulaadi noqono annagu wixii quruxdina ama wixii hankiina aan jecelno laakiin maanta hankiina dalkeena ku koobnaado laakiin waxaan ka balan qaadaya dawladda Soomaaliya kiiniya soomaatan maaha inaan tigin marnaba aan dalkayga dhinac noogu bixin waayo ajaanib wixii dulmiga Soomaaliya haysta waan arag qof walba dalkiisa ayuu ku fiican codsi si gaara ugu tirsanay madaxda dalka federaalka Soomaaliya runtii waxaan ka codsannaa in waxqabadka Liibiya nagu qabteen la mida dalkayga nagu qabtaan siib ahaan gaar ahaan horta madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmajaad baa ugu mahadcelinayaa iyo intii madaxda dalkaba ah madaxda iyada waxaan u sheegay haddii codsigaasi soo gaadhay in aad noo fudaysaa ama wax noo qabataan siibaan waxaan gaar u codsi ugu tirsanayaa madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya in aan la kulanno ama wajsi aan ku hortagno hortooda aan fadhiisano oo wixii dalka ama wixii dhibaato dalka nagu haystaan uga warannaan uga faalino madaxda dalka waxaan sheegay haddii codsigaaga ay maqlayaan in ay fariin soo gaarsiiyaan insha Allah wadid salaamaya dhammaantiin waa hagaag daawadayaal guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aan la yeelanay qaar ka mid ah dhalinyarada dhowaan dalka dib ugu soo noqotay kana yimid dalka Liibiya
barnaamijka waxaa idiin soo saaray idiin la socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Sandheere dhanka kaamirooyinka waxaa ka qaabeynayay injineerka guud ee TV-ga Cabdiraxiin Darbo iyo Xabiib dhanka farsamadana injineer Darbo ayaa barnaamijkan isku soo dubriday sidoo kale soo saaristiisa barnaamijka waxaa qayb ka qaatay Cadiftaa Xareed barnaamijkan kankiisa xiga intaa ku kulmeyno daawadayaal waxaa idiin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu